ده قالها لو ديار جروب قال باش السنسور وحي جوان ستي ان ده قال كاس قيب قال مايل كوكو ودانا هين هولا كوكو ودون هو بلاهي لكالا وان مايل ويلاها ان شكد قاجل وول ملا قاجل وول ملا هو وانا وراكسن داوود يال ملك سودون داد كجوكتان بس هو دواد قضبضا وركنا وحاكو سوق علينا حالته او قدام بي اننا عاي قدها دالكا صوماليا ده قال حوغن او قدح يح laba qole oo kala ah beesha gaaljicil iyo naxweyn ayaa waxa uu ka socdaa duleedka walaweyn dagaalkaas khasaare baan ayuu dhaliyay sidoo kale waxa jirta in ay SSC ciidamada aad u fara badan ay tababar ay u soo xireen kuwaas oo la rabo in lagaga hortago dhaqdhaqaaqa Muuse Biix ciidamadiisu ay sabayn hayaan sidoo kale waxa jirta hay'adda maaraynta iyo masiibooyinka dalka Soomaaliya in ay maanta shixnad agaba ay ka dejisay magaalada Luuq taas oo lagu gaarsiinayo gargaar dad ka barakacay gudaha magaalada waxaan ognahay magaalada Luuq oo iyaduna dagaal ka dhacay bilshii aan soo dhaafnay waxaan halka isku fara saaray laba qabiil oo halka isla degana sida beesha Naxanweyn iyo beesha Mareexan waxaad mudan dalka Soomaaliya in uu ku soo badanayo dagaal qabiileedyada oo la isku fara saarayo dadkuna waxay isku haystaan lama garanayo dowladda Soomaaliyana way ka aamusan tahay dagaaladaas qodobadaas iyo kuwo kale ayaan muuqaalka ku soo qaadan doonaa rabbi hadduu idmo saaxiibkay gooni ayaa isha soo mariyay gooni uu balan ku horeyno waxaa jirta duleedka magaalada walaweyn dagaal xoogan baa ka dhacay dagaalkaas wuxuu leeyahay maamulka lafta kareen beesha halka degta ee gaaljicil meel bay isbaare degteen dadka safarka ayayna dhibaato badan u geysteen marka isbaadhadayda ayaa la kala cayrin hayaa lahayn balse arrintii way xumaatay oo way xoogaysatay waxaana la arkayay in beesha Abgal Cismaan ay dhaheen dhinaca iyo ceelasha biyaha annaga ayaa taagan oo dhaawac ka imaaday walaweyn oo raxaweyntu ay leedahay halkaas lama marin doono sidoo kale waxaa la sheegayay ciidamo fara badan inay dhinaca iyo beledweyne ay ka soo baxeen waxayna ku soo wajahan yihiin duleedka walaweyn halkaasoo dagaaladu ay ka socdaan bal qodobkaas noo faahfaahi iyo xaaladdu hadda meesha ay marayso mahadow horta waa maasan tahay xaaladda ka taagan Soomaaliya aad ayay u cuslaatay gaar ahaan gobolada Shabeelle Hoose iyo Bay iyo dhankan dhibaato ka jirto waxaana dagaal u dhaxeeya beelaha Raxaweyn iyo beesha Gaaljicil oo muddooyin kala soo dhaafay xildhibaan maxalliga xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ay ka hadleen oo ka mid ah Amin Jiso oo Jeso oo la arkay maalmo dhowaan isagoo hadlay laakiin waxyaabaha la isku haysto waxa leeyahay waa bar control oo beesha Gaaljicil ay joogtay Raxaweynta ayaa isku qabsadeen kadibna meesha dagaal ayaa ka dhacay in raxweynti meesha waa laga ceeriyay oo beesha Gaaljicil loo reegtay kadibna raxweynta ciidamada keensadeen ayagana beesha Gaaljicil beesha hadana ka ceeriyay marka xaaladu waa adkaatay midda kale waxaa la yaab leh in ciidamada dareesa dowladda wato dareeska dowladda wato oo dowladda u diiwaan gashay dagaal qayb ka yihiin hadana qabiilad kale kala safarayaan dad reer miyi oo isdagaalay ama dad reer baadiyo oo isdagaalay in arrinteedu waa la xalin karaa laakiin marka ciidamada dowladda federaalka ahaa ee labada dhinac kala saftaan xaaladu la yaab ayaa noqonaysa marka dagaalada ay soo noqdeen in madugay ka jiraan in galguduuda ka jiraan meelo kale ka jiraan in haddana dhankan ay u soo wareegto maalmihii la soo dhaafay dhankan ay ka socdeen dagaalada waxa war ku sheegay markay in gurmadyo ay helayso beesha Gaaljicil oo la leeyahay in baladweyne meelo kale ka soo baxeen oo ayagana in qaab hawiye ahaan camal ay baadacada iyo dad kale ayaa soo socdo oo u gurmanaya maadaama Raxaweyn iyo Gaaljicil ay soo dhigmin in halkaasna waxa leeyahay dagaalku sii weynaan karaa in dowladda federaalka Soomaaliya gudde u dirtay amar dhaxadina meesha ma jiro in xaaladuna kasii faray kasii bicisa ilaa 400 qof ayaa la sheegay dagaalkii in dhowr kumaan loo socday inay ku dhinteen ilaa 50 iyo 60 kalena ay ku dhaawacmeen welina xisadu way taagan tahay marka dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in horta dagaalka iska joojiyaan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ciidamo iyo guddi dhexdhexaadi u dirto koonfur galbeed dhowr mar ayay isku dhiceen in dagaalo gudeheeda ka dhaceen hadda Luuq oo kale dagaal ka dhaco kale mid sahlan ma aha oo arkaysay qaab qabiilaysan isku dagaal haddana ciidamada dowladda dagaalamay oo qabiil u kala socdo arinta marka waa arin in go'aan laga soo saaray nin kasta oo federaalka u diiwaan gashan dowladda mushaar ka qaato dagaal qabiil inuusan gelin sababtoo dagaalka qabiilka dhibaato keena dadaa la dhameelaya in hubki dowladda la isticmaala waxyaabaas kale oo waxyaabo mamnuuc ah dowladda ka mamnuuca matalan laba reer qabiil oo reer miyi macuusli hadda is dagaalaan ama xoolo dhaqato ah si loo kala xaliyeelada laakiin dad oo tignika wato iyo hubki dowladda wato oo haddana qabiil ahaan u dagaalamay meesha qarna loo socdo u diiwaan gasho asaga mushaar ku siiye qabiil mushaar kuma siiye maxaa qabiil kugu dagaalamaysa ugu dhimanaysa oo wax in la isweydiiyo akhliyad oo shaqeynlaada marka Soomaaliya qabiiladku ku soo batay maamul goboleedyadan waxaa la isleeyahay hadda waxay doonayaan in doorashooyinkoodii waxa meesha ay ka baxaan sababta qabiiladka dagaalkooda u kicinaya waxay tahay nin walba inuu sii joogo rabaa qaabka ku sii joogi lahaa marka qabiiladku isku diro dagaal oo bilaabo maalinba la isku dhegnaado
حالته حماط وحسن الدوحة ونكسن معهن إن هذا سي جوكت أمدن تادي لغال هذا أطفير ستو ذات سومالي الناس كورو ميسان ونقلو مقاري عرتها لقوان تواني لامادو كونيو وحان أركيني إذا ما أدو فرنبادن مقالة دا بلد وينك صوبحي وحينا كوكوبا يصنعين تريسك الدولة دا وليبا عالم الدولة دا أيا أقول لك أنا قربك وحينا وتين قريهان محقق لها قاقابن من مدوء تركو وبحيي سيدر الدولة دا أقول لك أيا تريك أقول عيدا مداس ما كان فيري أنا وحاسنا هما قر قربا بس عيدا مدا وحي شيئين إن أي كو جهيهين مقالة دا نحطة ضغل قد عي ولوين كو جهيهين سوكا لكم فرق قلبي وحلال كي تقصاص ويون الدريس كدولة دا قبا وعيدا مدا تقنكا وطا أيغانا ماشي طبال دولة دا فدرالكا وحا إسلام هيا إلا يسكدر هيو وعيدا مدا دا أيغو مشاركة أي سيسو بلك دولة دا فدرالكا إن دحا أيكا أغانيسا مر مركز سنة وحلل يا حسن شيخ محمود مركو حلكة وأصو أوهايو دجاك قبيلك وبطة محقوعة مرتا الحسن شيخ قبيلات إنه سكودر ومانتا ده قبيلات دجال ما إلى ما هن سو مانتا قبيلات سو ما سكودر ماشي مطالو لكن الحسن شيخ حكم وجعلان كرا إنه سي جوجن وجعلان كرا لكن ضد كهذا اللو إذن هو مم الجوالدين لكن دول دوحة قلت كل هذا هاي إن عيدم أي مشار السيان إن استقالان بكل دولتنا أو استعمالان إن قبيل كل دولة خاصة قالت دولتها اللي روينا كجواب وعن رسمي إن أكسرت هذه العالة الناس قرية دولة فرق كدوا عشان وضغط قبيل كلا معنى ذو حيتها إنه دولة أو شغل تريس كلا راح يومي تريس كلا قرية قرينا الله قرينا قرينا الله قرينا شاكل اللودي شرعيا تاسوا الدولة تاسوا ده قاعد ويسو وقال قبيل إنت لسكوت أو سكوت الدولة ده إنها هناك فيرس إنها كفيرس ما الدم بيا يرنا ساق قالت كنا أيضا لغو إذينا لكن إن أنت من كلا ماركنا قبيلات استقالين برضه أنت بدن هذا المحلو إذينا ما هو البلد سبته قل مذو كلا وقت يدور دماغه يرشبل وكذا بعضي قلدان كلا وكذا بعضي كفر قلبه جبل وكذا بعضي إنك جبل أنت قال لي سكجرنا مالها هو بدن نمك يركها لكن meelaha hadda dhibaatooyinka laga sheegayo oo dhulkan kale ee maxalliga ah ee baay iyo kol iyo shabeel la hoose oo koonfur galbeed wax kunto iyo dhanka ay madugay galgudud oo ayadana galmudug wax kunto arintaas markaa waxa leeyahay maamul goboleed lugay ku leeyihiin waliba macal maxmuud oo kamid ah ahlusuna ee gudoomiyeeda ay shalay hadlay wuxuu yiri dad khaas ah ayaa qabiilada isku diro ha oo dadkaas khaaskan wuxuu yiri wax ku dhex maleeyeen in maamulada ay ku dhex jiraan oo yiri haddana waxay isku diraan oo yiri qabiilada isku diraan maamul wax bay kicinaan marka suuragal ma aheyn oo yiri barkad iyo waxa macna lahayd in lagu dagaalamo oo dad wiilal Soomaali lagu dilo wax wanaagsan ma aha marka xaliyada Soomaalida waxay tahay qabiil hebel iyo ka xog badan ama ismooji ama kan yar ama dhulkan qabso wali waxa madda marka Soomaaliya burburkii dagaaladii kama dhamaaneen qabiilka uu ku dhex jiraa qabiilka ma dhamaaneen ama maamul goboleedku isku bedelay qabiilka ha Soomaalida maamul goboleed ka dhibay keenan mar hadii la maamul goboleed hal sameeyo dhibaato laga lumo maamul goboleedka waa qabiil noqday ha حقك مجال الله ما توحى كدقي طيارة وين أو دبليو إف بي لهذا هاي طيارة وحيو ذي شحنة ضوء تندوين هي أقرب قلعة وحللي هي تقال كي كده هاي مجال الله اسكو فرا صارين بشر مريحاني بشر حوين بركة يا فرا بضم أيا كده هاي كريه كويا لي مجال الله يدك مدي بشر حوين أي رجع بي هم ولا جبي أو ضطش على التاجرين هاي وحن تلا دمر هاي ما توعد أو حللي حتى sonkorta kheeladka ma gaban karaanba dadkii way barakeeyeen dowladka magaalada Luuq ay qaxooti ku yihiin ee dowladda federaalka Soomaaliya oo hoggaaminay madax uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka ayaa arrinka ka shiray waxayna soo direen alaab aad u fara badan oo dadka lagu kaalmeynayo waxaana la soo wadaa la leeyahay sida ay sheegeen hay'adda gargaarka raashin ayaa la gaari doonaa marka dhibka qabiilka dhibaatadaas iyo durbaba uu keenay dad shalay hantidooda ay seen maanta waa qaxooti bal dhinaca aasna iyo xaaladda ay ugu dambeeyay horta waa sax waxyaabaha aan ka digeyna kamid tahay in qabqaab qabiilaysan loo dagaalamo in barakac iyo burbur iyo dhimasho wiilal Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed ayaa ku dhimanaya qabiilna waxba ma keeno haddii qabiil wax keenayo ama qabiil kamid Soomaaliya laga adkaanayo Soomaalidu mar hore kala tigileen qabiil isla dagaal oo isku dhex jiraan waa daris magaalooyinkooda degan yihiin هذا القبيل كي روحه لقوم مكلف عيدا، وأليس لاي ضد بقول لو درع آخر لو درع، وحنا لقوم فايد. مرك حد لا قبيل قبيل كحوق بدل، أما قبيل قبيل ترتر مجنون. سمعنا ضد كلا أول بدل ما لو ولا بدو بيسيع، هل يسكت ده يدقال قبيل كا؟ أنت أصلا حبضه بلعبن، وضد سمع اللي جود دلين، إن هل جف كل واحد يسكت ده عليه، أو جود أو ديار مركور هلا سعره
لوغو كلا دغال كدعي واخ ما لا يعني كو بلاو او ماركاسي ان قف ايو كو بلاو قف كينا وخا واي ديديس بخي حتى لي قفكي ماركاس لا انكرو الى انغ ما ندين هلكاس نو خا كسليمت الى زيت قف ددك بدن او 200 قفنا كو دعوته واخا دري 200 او دكان واخ كو دو ها يا هلكا كو بربري او كلي قدمانته و عمرنا هانتي كو بخي دوال قبسي برك وخاس دي سو بابا وحيابها ولي قبيل كو سومالد او كو هيا ايا كمت هي هل اسكا داف اندي لان ارتاسي دوله فيرال سومالي ان غوت جوقتا او لا سوقد ميلها دغالد كدعيا ee dhaxdha caadi ah dadku runtu sheego hasabaysu qodobkeena ugu dambeeyay SSC ciidamada aad u farabadan bay soo toobartay Soomaaliland ciidamadeedii waan arkayna aad bay u farabadnaay dhar iyo goodi ayaa socda hawada la isku marinayo Muuse wuxuu sheegay inuu duulan u qaadahay xilligu qaada laakiin saacadda Muuse shirin SSC arka way ka diyaar garoobayaan bal leeyahay ciidamadooda hore iyo kuwa kale waxba isku soo dardarayeen ciidamada arkayday taabar u soo dhamaaday aan horta waa run SSC qaatoba muddooyin kala soo dhaafay ciidamada taabar u socda jiray aan ciidamadaasina waxa taabar ugu socda duleedka magaalada Buuqadle waana loo soo gabagabeeyay beelka bida beelaha SSC qaatoba ayaa markaasii taabarkaas dhameysay waxaana sheegay in SSC si toos ah ula shaqeyn doonaan dariiskii ciidamada waa loo qaybiyay hubkii waa loo qaybiyay waana diyaarsan yihiin ciidamada aad u far badan ayayna ahaayeen ciidamadaasina waxa ku biir doonaan jidada hore ee dagaalka maadaama hadda Muuse dagaal soo wado oo soo tafaxeedanayo oo na leeyahay la sacaanood meel aan ahayn oo qanac ma jirto iyo cadi iyo dukar in la geeyo ayaan ogolahay doorashada ka hor waliba in la sameeyo arintaas ayaan doonayaa marka Muuse dagaal ayaa soo wada SSC qaatumuna way ka jawaabtay diyaar garow ku jirtaa in dhibaatooyin fara badan Muuse la damacsan rais SSC qaatumuna way la socdaan sababta ciidanka u sii tababarayaan kuwa kalena u sii gureen jidada hore dagaalka arintaas laakiin waxaan dhaleen Muuse bixiyo dagaal soo qaadin dadkaas rais SSC dhulkoodii heystaan dhibaato shan u geysatay 700 qof aad ka dishay haddana waxa way in dagaal kale ayaa la damacsan tahay in meesha ku qaado rais SSC waxa la yahay inta Muuse idinku soo xad gudbay idinkana xad gudbina dagaal in la iska daayo ee nabad lagu wada noolaado ayaa fiican dagaalkan meel lagu magaaray wiil Soomaaliyeed iyo odayaal Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed hawada laga saaro dhidilaya moogii natiijo fiican inaan la kala gaari doonaan aan aaminsanahay laakiin dagaalka hal iska daayo 100% dagaalka la joojiyo aaminsanahay adoo maasanta higuulow dawadayaal intaas ayaan muuqaalkeena aan ku soo gabagabeynayna oo aan kaga hadlaynay dagaal beereedyo gabi ahaanba ka soo cusboonaaday gudaha dalka Soomaaliya.